설교. 얘는 하고 더 많이 있는 거야. 야, 그렇소. 그래, 이거 너무 힘든 거야. 우리 동안에 그렇소. 너무 힘든 거야. الرحيم مقعيب على الله بلو عمر محمد عباس ولا لها مسلمين تبيا نوك انا وحاوبا هنا ولا لا يالا وما سنتين وقتك الوجر واركي اسين ها ما يرير بيا لغو مشو انكر ورتوا ما سنتين تانجيا ووين ان نوك انتين او بيا نوك لشبو ساسا نيقع سنين وانا ما سنتين وما واركي اسين كل واحد عها مشو محك دعها واركي اسين سيدنا ماها نولول الهي حقيس وما نولول جرت لكن waxaan iga cusanayna inaga daba kulay biyo noo keenteen haamee biyo noo qolo shub lahay in noo keentiin intaas ma aniga cusanayna raashin biyo lagu kartinaa ma laadna maxay yeli raashin hadii noo hel kartiin noo keena nadii noo hel kartiin taanta igane laakin waxaan iga cusanayna haamee biyo lagu shubto ilmiyaha hoostaan ku dhimaa inaan noo keentiin taangiyaal taas aan iga cusanahay taas ogowada waana mahasantiin waa mahasantiin السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ساد إنه جدان حلقة عن جوجنا وقوم بيلو خايبين أيوه بيرسنا وحصو عليه ولا له إنجليزك جوان أو شركة دل أي إسكالة هذا ترسكو برم مركا بلشنا لك إن جوجتو أدب وما دعلنا سدوا كلا وحي عبسة يقدر سنا يعني هدي أي معقول نقطه إن لو جسوا كرديو تانجي أي بيها كل يلا هين waayo saado aragtaan dadka badi meeshan waxa ay haystaan weelal yar oo ma aragtay aan micna lahayn oo biyo badan aan u qaadeynin marka waxay codsanayaan walaalaha muslimiinta ah dhamaan dunida meel walba aad joogtaan in aad dadkan ku soo caawisaan taangi ay biyo ku dhigtaan sidoo kale gurmad degdeg ah meeshan in loo soo gaarsiiyo wayna ku mahadsan yihiin hay'adan soo caawisay oo walaalaha muslimiinta ingiriiska ah marka dadka tan ugu badan ay codsanayaan waxa waaye in loo kordhiyo jargimihii ay biyaha ku dhaansan lahayn taangiyihii waayo biyaha hata haddii loo keeno meel ay ku keedsanayaan ma laha marka ilaahay baan la tacaalaynaa insha allah ilaahay baa roob keenaya ilaahay baan baryaynaa laakiin qof walba oo muslim oo dareen leh waxaa codsiga ah inuu dadkan soo caawiyo sidoo kale waxay codsanayaan u baahan yihiin raashin waayo meeshan abaaraad xun baa ka dhacay raashin iyo cunooyin in loo keeno oo biyana loo soo kordhiyo taangiyana loo keeno ayay dadkan codsanayaan marka intaas aan idin ogeysiinaya anigoo samir ah oo warkanna idinka soo jeedinayo sangailu Thank you.